magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdiraxmaan aynte waxaan ka tirsanahay macaadka heritage ee daraasadka ee oo maanta kulanka noo soo abaabulay hadafkeenu wuxuu yahay daraasad aan muddo dhowr bilood ah hadda wadnay oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda gobolka Banaadir inaan idin la wadaagno natiijadeedii waxaan rajaynayaa insha Allah inaan si kooban aan idin la wadaagno maadaama iyadii qoraal ah halkan ay taalo oo labada luqadoodba English iyo Soomaali ku qoran kadibna hadii aad leedahay waxaan rabaa inaan fursad siiyo laba qof oo mas'uuliyiin ah oo xagga dawladda arintan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda markii laga hadlo kaalin weyn ku leh dhankayga bidix waxa fadhiya gudoomiyaha kuxeynka gobolka Banaadir ee dimuqraadiyeynta oo gacan weyn naga siiyay hawshan inay runtii hirgasho midigteedana waxa fadhiya xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaa ee baarlamaanka ah runtii howl badan iyagana heerka federaalka ka wada marka iyagana insha Allah taala waqtigan siin doona hadii aad leedmo frontline SMS-ka aan sharaxnay markii aan su'aalaha interview-da ay noogu soo aruuraan ma u baahan yahay date interview waxaas inaan sameeyno waxa sameeyay nikeli date kelin wax la yiraahdo oo date-di ayaan isku qurxinayni waxaaba dadka hadii khaldeen iyo then waxaan ku upload gareynayni system-ka aan yiraahdo first mile geo first mile geo waa website oo ku sahlaysa online inaad ku analyze gareysid xogtii aad soo aruurisay website-kan ayaan maareeyay ku analyze gareynay finding-ki ugu muhiimsanaa policy briefing-ka ayaa maareeyay aan soo qornay sidaas oo ha process-ka waa iskeer adag tahay marka Muqdisho daraasad intaas u baahsaas u baahad weyn haddana intaas qof ugu wareysanaa inaad ka sameysid haddana qorsheheena iyo tiknoolajiyada adeegsanayna iyo qofkii oo wadanin warqado tiro badan oo mobile isticmaalaya sidaas ayaa maaragtayaa waxay inoo fuuqeys inaan intaas qof gaarno maamulkana runtii gacan weyn uu ka geystay in maaragtay inagu xiraan ilaa iyo heer degmo ilaa heer wax dadka ka shaqeynaya degmooyinka inay nagu xiraan sidaas ayay maaragtay daraasad aan ku soo sameynay deegaan asaas aan ku soo aruurinay 1633 qofada ka qayb qaatay marka waxaan intusinayaa macnaha sida aan u kala jijibin karno oo aan wax ugu soo saari karno aragtidaas sidee muhiim u tahay in doorashooyin lagu qabto Muqdisho 64% waxay dhahayaan waa aad ay muhiim u tahay 64 ilaa iyo 27 almost 92% waxay leeyihiin mataqaan aad ay muhiim u tahay waa marka la isku daro labada jawaab aad ay muhiim u tahay iyo waa muhiim marka la isku daro labadaas kana waxa waa hadii doorasho la qabto sidee ugu badan tahay inaad codaysid macodeynaysa markii hadii doorasho la qabto maanta aad ayay ugu badan tahay way u badan tahay marka la isku daro waxa waaye 85% or 86% actually kana geographically marka loo jijibiyo marka nambarada marka geographically waxaan u fiirinaynaa macnaha difference u dhexeeya xaafadaha inay farq u dhexeeyo kana waa hadii aad sheegtay in doorashooyin muhiim yihiin sababtu maxay tahay su'aasha asmaa tan ugu horeeya 30% waxay dhaheen waa nabad iyo amni in la helo hadii dad la doortay helo dad accountability ay imaanayso oo hadhow tii mataqa la xisaabi karo laakiin hadda lama xisaabin karo dadka marka nabad la'aanta iyo xaq iyo ay keenaysa number 1 tan labaad waxay dhaheen waa dowlad wanaag 27% waxay leeyihiin dowlad wanaag ay keenaysa marka nabad iyo dowlad wanaag labada waxay ku xiran tahay dimuqraadi in doorasho la sameeyo hadii aysan u badnayn inaad codaysid sababtu maxay tahay tan waxa waa top choice ugu badan sababta keenaysa inay dadku coday waayeen waxay naqanaysaa amni security-ga waa 68% taas marka waxay ku tusinayaa macnaha hadii dowladuna joogtaa waxyaabaha ugu muhiimsan marka wuxuu kala saaraa hadii doorasho rabin la qabto inay tahay amniga marka oo dadka amniga hadii ay una jirin turnout-ka macnaha oo vote-ka inuu yaraanayo macnaha marka in doorasho la qabto number 1 waxa waa in amniga wax laga qabto su'aashan waxay weydiinaysaa aragtidaada sidee loo soo xuli karaa guddiga deegaanka ama golaha deegaanka si loo sameyn karaa marka dadku waxaan siinay optiono badan ay ku jawaabayaan macnaha tan ugu horeysa waxa waa in si toos ah dadka loo doorto 43% waxay leeyihiin waa in si toos ah loo doorto in xaafaduhu xushaan guddi doorto waa 27% tan ugu yar marka waxa waaye in dowladda federaalku ay magacowdo dad oo waa sida hadda ay sameyso dowladda oo markii meel la qabto dad xushaa marka waxay dhahdaa adiga ka mas-uulka meeshaas
marka taas waxa ku tusinaysa marka la fiirsho in waxa laga qaadanayo macnaha extrapolation hadii laga sameeyo datadan in dadku ay ku kalsoonayn dawladda oo ay rabaan inay doortaan in gudi la sameeyo oo xaafadaha kamid ah in odayaasha dhaqanka ka sii horeeyo dawladda aniga waxaan kamid ahaa teamkii tagay fast fish ugu horeeyay Bondheere si aad ayaan loo soo dhaweeyay gobolka Banaadir iyo waaxaha kala duwan hawsha waxay nagu fududaanaysay annagoo system isticmaalayna telefoon iyo hal warqad kaliya oo questionnaire diyaarsan waaxdi iyo laantina ay heegan u yihiin in dadkoodu su'aalaha la weydiiyo mararka qaar waxaan lagu sii diyaarinayay laanta ama degmada maan wareegayna ayagoo dadkii diyaarsan waxaan lagu keenayay waaxda sidoo kale su'aalaha dadka aan weydiinaynay waxa aad ula yaab badnayd hal su'aalo dadka isku sii wada jawaabayeen taasoo ahayd nidaamka 4.5 ku qanacsan tahay hal qof oo ku qanacsanahay bahay waa weyna macna su'aasha dadka ugu dhibka badnayd waxay ahayd dimuqraadiyadda ma taageersan tahay waxaad ka soo horjeedaa diinta islaamka mise waxay ka soo horjeedaa dhaqanka soomaalida one man one vote waaye qofku wuxuu ku leeyahay maxaan ku diidanahay inaan doorto qof waxii qabanaya laakiin dimuqraadiyad ma kadhaa ka soo horjeedaa macna marka inaad u fasirto kaliya ayuu doonayaa madaxda qaranka waxaan ka sugeynaa inay magacaabaan guddiga doorashooyinka hadii lahayd guddiga doorashooyinku qorshihii ay ku shaqayn lahaayeen kulli ayaguna waa la imaan doonaan laakiin annagu qalfoof shaqo ayaan u sameynay oo aan ugu talagalnay in hawshaas lagu qabto hawshaasina ay soo gunaanadato hadii lahayd 2015 November in magaalada doorasho ka dhacdo doorashadaas marka dhacaysa sida aad daraasaddu sheegaysay kulli option A iyo B ayaa raygaygu u badan yahay oo ah inaan midka ah in dadku hal qof kastaaba codkiisa dhiibto ama in inta odayaal la soo xulo ay doorasho sameeyaan labadaas bay gola deegaan odayaashu daday soo doorteen ay sidaas ku noqdaan aniga ma qabo amniga inuu caqabad weyn yahay waa caqabad meelaha shabaab hadda ay haystaan meelaha amni darradu ay ka jirto oo aan la geyn karin sanduuqa wax lagu dooranayo ama meelaha xuduud kale leh caqabadi ku noqonaysa laakiin haddaad dib u fiirisaan gobolada Soomaaliya qaarkood 3 sano ka horeeyay xor noqdeen oo dowladdu ay magac ahaan xataa haddii rabtaa waxa kuntee ay xukuntaa maamulo aysan ka jirin ciidan dowladeed ayaa jooga oo ciidanka federaalka la yiraahdo haddii sidii la rabo si wanaagsan loo abaabulo waa macquul inay amniga eriyadaas sugaan waayo doorashadu waa maalin laba maalin markay ugu badato madaxweynaha maalinka uu wadadan maraayo ciidanka lagu xiro la adeegsado ka badan ma la adeegsanayo marka waxay suuragal waxay u noqonaysaa in maalinka doorashadu ay hagaagto laakiin tan ah cabsida qofka u soo baxay inuu doorashada ka qayb galo markuu doorashada galo gurigiisa ku noqdo habeenkii nabad ku seexan doona laga yaabay dadka qaarkood inay dhankaa ka fiirinayaan.